برا حذرا نمك شاور نوير أنا أضيالة وحيرة هذا وهكي هاللين بالي لحلا النليل وحنا وانا لين سوا نحري سنة ما هاللين هذا كان نورش كثير وبان قادرينا ما يمان توا فسحان تين بيده ما انتر توا فسحان وحن كوالا نوا فسحان أنا فسح أنا قابس فسح يدونه مرك أوري صورت وادن صور لوهنا أهلنا يا ولالنا يا مسلم عندك صور لوهنا وأنا أقول هنا الوسيرتين dadka waxa uu tii wasiir u tiin baan kamid nahay anagana hadaan dhirifno oo wax yaala sheegno dambi korka naga ma aha waxaan yar kulanay baan la kulanay xumaan aad ii qabna ma aha taa horta ku soo dhawaada talabaad markii ay nimanka wafdi ee reekay ay tageen muqdisho ay tageen dadkii soo dhaway ee masuulinta ee raisul wasaaraha uu kamid ah wasiir gaashaan uu kamid ah markay wada hadleen ee wasiirka arrimaha dibadda ee wasiirka kii ay wada imaadeen waad soo fasaxdeen waxaad u soo fasaxdeenna waxay ahayd inaad is afgarateen waxaan la yaabnay annagu aan la yaabannay madaxweynahanaga inuu hadalladaa ku hadlo aad baan ugu xumaanay waxbana kama qabno madaxweynahani waxba kama qabno laakiinse hadallada uu ku hadlay oo yidhi ma ogolin kenya wasiiradiisana ay qaabileen waa wax lala yaabay noqoto horta waxaa waaye kama xumino haddii kolley waxa dhacay haddii anagu maxaa loo dhahay lama dhihi karee laakiinse wax lala yaabo oo aan la yaabno ummadda la yaabtay bay noqotay markaan taa ka gudbo waxaan idiin sheegaynaa siduu u sheegay taliyaha kamboyna u sheegay magaalada dhib baa taalla dhulkan dhib baa yaalla dhibka yaalla waxaa weeye colaadii dheeflaan ninku markuu nabad helo oo uu nabad qabo waa fiican yahayo haddii waa nin nabad qabo waay hadduu nabaddii iyo dheeflaan iskugu darmatase ma nabad qabo waxaan idinka codsanaynaa idinkoo mas-uuliinta nadi ah idinkoo dowladda nadi ah idinkoo noo soo gurmaday inaad naga gelbisaan dhibaatada na haysta inaad aragtaan oo aad naga gudbisaan oo dadkiinna iyo dalkiina waxa soo tartaan taaba halkaa weey ta labaad kenya waa u mahad celinaynaa boqolkiiba shan boqol baan u mahad celinaynaa maxaa yeelay dhibkoyna la qaybsatay dheef waxay haysana wayna siisay shalay ciidamada militariga kenya yaa intay raashin soo qaadeen halkaa gabdhaha ugu qeybiya haweenka u baahan ugu qeybiyeen idinku marka markay kenyana caawisay wasiirka wasiiradeeda ayna caawiyeen oo gaashaandhiga ayna caawiyeen idinku marka soo inaad caawisaan kama sii weynso kama korayso waxaan kenya u mahad celinaynaa mahad weyn iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo derisnimo waxay naga soo dhowaatay oo marka qaarkood aan ku talagalay amaada reer kenya tiinba oo soomaali min ahayn maxaan taa nagu kalifay waxaa nagu kalifay markaan aragnay ciidamada kenya oo raashin dadkanaga u qaybi oo intay magaalada dhex galeen haweenka dhexdooda raashinka kala siini waxaa la yaablay lagu noqotay taasna waa sidaas saasaan kenya u mahad celinaynaa haddiyo dan horta idima nimcin dad xumaan idiin qabana ma nihin laakiinse faraska maxaa loo garaxa ka badiya soomaaha warwaahnaa tii haddaa wasiirinaa tihiin waa idin soo dhaweyna waxna tara wasalaamu calaykum.